مناسبة بل لا نو حلك لوغو وريجين ايي قدومي عصب ولو مقا عابي جامعة برعو ايا حالي لغو قبتي هولك جامعة داسي مناسبة دانو يكسو غيب قلن قدومي ياشا جامعة ده نوغال يونيفرسطي لاسعانوت ايا زناق يونيفرسطي مواملك قبل كتوك دير كان ديقم ده برعو سلادين عقال اقوان يهانو قرب جوك دالن يارو اردي مجاهدين ابوانو مدح كلا دوانو وككلا سعوتا شركة ده اقنعسي قبل كتوك دير سيد دابشير يتلسوم ايا مرتي شرف كلا واترب مناسبة دانو هيد من سير سيرا لوسو اغاسي ميا وحا عاو حلك لغلك لوريقي مامولكي هوريه جامعة دبر عشيق اسماعيل عرهالة ايا مامولك العصوبي لوسو مقا عابي جامعة دبر فصوف سلابان دير العبدي او نقر ايا قدوميها جامعة داسيس لمركانا قويها سيوين لوغي قانو ودنكا ايقو هوريه وحا مناسبة داسي لغو فرايا دا قرانا انتازي كدبنا وحا كلمة وعدي اما داشك شوشيدي شيخ جامع اسمان isagoo u soo jeediyay maamulka cusub ee jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda Burco in ardayda u badiyaan wacdiga iyo wacyi gelinta isla markaana ay soo saaraan arday ka dhisan diin ahaan waxa isna halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Burco ahana ku simihi gudoomiyaha jaamacadda Burco Sheikh Ismaaciil Maxamed Maxamuud Sheikh Ismaaciil Arraale waxa uu ka warbixiyay taariikhda iyo marxaladii ay jaamacaddu soo martay sidoo kale waxa uu sheegay intii maamulka ay hayeen wixii ay jaamacadda Burco soo qabatay isagoo xusay inaan mar dhaba indhaha laga laaban karin wax qabadkii ballaarnaa ee soo qabatay jaamacaddani waxa uu tusaale u soo qaatay in jaamacaddu tahay warshad soo saarta dad ama binu aadam taasi oo macnaheeda ka dhigay inay soo saarto dad aqoon ahaan tayaysan oo qaarkood maanta xilal muhiima ka hayaan dowladda iyo weliba shirkadka waxa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid a macallimiinta ajaanibka ee wax ka dhigtay jaamacadda Burco oo lagu magacaabo David waxaana uu halkaasi ka soo jeediyay khudbad dheer oo af soomaali ah oo dhammaan deeqday kana qoslisay dadkii madasha fadhiyey waxa uu sheegay inay habboon tahay in la isbarbar taago maamulkan cusub dhammaan ba mas-uuliyiintii iyo martidii kala duwaneed ee munaasabadda ka hadashay waxay ammaan u soo jeedinayeen maamulkan cusub waxayna ka dhawaajinayeen inuu leeyahay khibrad waxbarasho ta ugu wanaagsan isagoo jaamicigani diyaariyay shahaadooyinka loo yaqaano double masterka salaadiintii cuqaashii iyo weliba waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u qeexay aqoonta iyo firfircoonaanta mas-uulkani maamulka jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood mudane Cabdirasaaq Lafoole iyo weliba guddoomiyaha Zanaag University Xasan Bulsho iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen oo iyaguna madashaasi goobjoog ka ahaa ayaa halkaasi ka sheegay aqoonta uu leeyahay Saleemaan Diril Cabdi sidoo kale waxa uu halkaasi ka sheegay in Saleemaan Diril Cabdi uu hogaamin doono dalladda jaamacadaha gobollada bariga Soomaaliland oo ay ku midaysan yihiin saddexda jaamacadood ee Burco Laascaanood iyo weliba ceerigaabo waxaana uu hoose ka xariiqay inuu guddoomiyahani ku hadli doono afka jaamacadaha gobollada bariga Soomaaliland madaxda shirkadaha ganacsiga dahabshiil group maxamed yuusuf axmed iyo talasoo maxamuud xaaji ibraahim oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa soo dhaweeyey maamulka cusub ee ay maanta jaamacaddu yeelanayso maxamed yuusuf oo ku hadlay afka shirkadaha mataanaha ee dahabshiil iyo somtel ayaa sheegay inay shirkadda dahabshiil group kaalin weyn ka geysatay dhinaca waxbarashada iyo tageynta jaamacaddani Burco wuxuu sheegay in muddo yar ka hor ay dhagax dhigeen dhismaha laybrari weyn oo ay yeelato jaamacaddu balse aanay ahayn waxay maanta ku faanayaan ee ay tahay in dadaalka ugu badan ay gelinayaan dhinaca waxbarashada maamulaha talas oo masda maxamuud xaaji ibraahim ayaa isaguna si gaara u ammaanay maamulka cusub ee jaamacadda uguna duceeyay inuu ilaahay u fududeeyo xilkaasi culus ee loo igmaday mujaahid maxamed kaahin axmed ayaa isna halkaasi ku hambalyeeyey guddoomiyaha cusub Saleemaan Diril Cabdi waxaa uu ka marakacay inay ku wada jireen halgankii dheeraa ee loo soo galay dib u soo noqoshadii qaranimada Soomaaliland isagoo ammaan u soo jeediyay maamulkii hore ee jaamacadda Burco Professor Ismaaciil Arraale oo in muddo ah gacanta ku hayay buu yidhi jaamacadda isla markaana ah guddoomiye ku xigeenka jaamacadda Burco sidii wanaagsanayd ee u soo shaqeeyay muddadii uu xilka hayay waxa uu baaqu diray dhammaan bashacabka iyo ganacsatada gobolka Togdheer oo uu sheegay inay weli jaamacaddu tahay qabyo isla markaana loo baahan yahay in dadaalka la labanlaabo lana tayeeyo lana dhaqaaleeyo jaamacadda Sultan Maxamed Cali Chief Aaqil Axmed Maxamed Daahir Sheikh Cali Mawlid oo ka mid a qurbajoogii iyo aqoonyahankii madasha fadhiyey Maxamuud Siciid Cadaad oo ku hadlayay afka ardayda jaamacadda Burco Abwaan Hurra Walanwal iyo Dr Cabdilaahi Walaaleeyo oo ka mid ahaa dhiiniska jaamacadda Burco ayaa dhammaantood waxay sheegeen in Professor Saleemaan Diril yahay mid aan maanta la baranayn balse uu yahay aqoonyahan qurbajoog iyo mujaahid reer Burco
waxay u duceeyeen in Ilaahay xilka u fududeeyo sidoo kale waxay bulshada reer Burco iyo ganacsatada u soo jeediyeen in jaamacadda horumarkooda ay ka qayb qaataan maadaama ay bulshadu dhisatay bulshadana ay u shaqeyso gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer ahna boordka jaamacadda maxamuud aadan dheri oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyay maamulkii hore ee jaamacadda sheekh ismaaciil caraale iyo sidii wanaagsanayd ee u soo shaqeeyay muddadii uu xilka hayay waxaa u hambalyeeyay gudoomiyaha jaamacadda burco ee cusub saleemaan diri cabdi oo u sheegay inuu ka soo bixi karo xilkaasi uu maanta qaaday isagoo ugu duceeyay inuu ilaahay u fududeeyo xilkaasi culus sidoo kale waxaa maxamuud aadan dheri mahadnaq ballaadhan u soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo iyo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle oo u sheegay inay labadooduba si wanaagsan u qaabileen waqti ay safaro ku mareen hargeysa iyo jabuuti gudoomiyaha gobolka Togdheer cabdo axmed ayir iyo maayir ku-xigeenka degmada burco axmed cabdifalay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee jaamacadda burco aqoonyahan saleemaan diri cabdi gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka axmed cabdifalay waxa uu ku faanay in dowladda hoose ee burco ay jaamacadda burco siiso miisaaniyadda dowladda hoose 5% taasoo ay bil kasta ugu shubaan buu yidhi akoonkooda gudoomiyaha gobolka Togdheer cabdo axmed ayir ayaa isagu dhinaciisa halkaa ka soo jeediyey dardaaran ku saabsan ammaanka islamarkaana u soo jeediyey bulshada gobolka Togdheer in la ilaaliyo amniga gobolka waxa uu ballan qaaday in cid kasta oo ammaanka khalkhal gelinaysa ay ku qabanayaan gacan bir isagoo shacabkana ugu baaqay in amniga ay kala shaqeeyaan booliska iyo ciidanka nabadgelyada waxa uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha cusub ee jaamacadda burco inuu aqoon wanaagsan u leeyahay sidoo kalena mas-uuliyadda ilaa yaraantiisii uu soo hayay isagoo tusaale u soo qaatay markii lagu jiray dugsiga sare ee sheekh inuu ahaa maamulka hooseeyey macalimiintii dugsigaasi gudoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejiyey rofeor saleemaan dirir cabdi oo isaguna munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey qaybo ka mid a taariikhdiisa iyo aqoontiisa waxa uu sheegay in waxbarashooyinkiisii hoose iyo dhexe iyo saraba uu ku qaatay magaalooyinka caynada burco iyo sheekh isagoo xusayn xilal sarsarena uu ka qabtay wasaaraddii waxbarashada waqtigiisii aadbare balse uu muddooyinkii dambe ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa xornimo doonka ee snm iskagana tegey shaqooyinkii iyo mas-uuliyadihii waqtigaasi u hayay rofeor saleemaan wuxuu sheegay in double master uu ka diyaariyey wadamada yurub islamarkaana uu ku takhasuskiisu yahay waxbarashada iyo habka loo maamulo jaamacadaha kuwa dalka iyo kuwa adduunkaba ugu dambeyntii waxaa taariikhdii jaamacadda burco halkaasi ka akhriyay xidhiidhyihii munaasabadda cabdibaasid aadan cabdi kana mid ah ardayda jaamacaddaasi waxaana intaasi kadib halkaasi xilkii kula kala wareegay maamulkii hore iyo kan cusub iyagoo ku wareejiyey wixii faylis iyo saxiixyadiia waxaana munaasabaddu ay ku soo dhammaatay jawi deggan oo farxad badan mustafa cismaan cabdiraxmaan mustafa twitter shabakadda caalamiga ee hal wanaag news magaalada burco